الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين ضمان مرتي شرفت حالكن اسبوع تيميد اي او غمودن يحي وزيركينا غدوميهن خريركا غوبلدا غدوميها غوبلكا غدوميها اي خوغياش اي خوغينادا ان اوروركا هورسه هرمود ان حبنها شرفت له اي قروخدا بدن اي هلكن فديا دمانتي waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalamu alaykum rahmatullahi wa barakat waxaan idin leeyahay kulmiye ha noolaado kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad ha guuleysto kulmiye ha guuleysto idinkuna guuleysta waxa runtii farxad weyn oo ah inaynu caawa halkan oo xaruntii xisbiga kulmiye isugu nimaadno innagoo muujinayna taageerada iyo garab istaaga aynu u hayno xisbigeena weyn ee ruux cadaaga ah ee kulmiye sharaf weyn bay noo tahay waxa idinkale idin sharafa idinkoo muujinaya taageerada xisbigiina aad u haysaa inaad halkan timaadaan oon hubo inaad intan ka badan tihiin oo gruubadiinoo kaliya ay ku rajiskareysan yihiin in ka badan 1200 qof waxaynu maanta halkan isugu nimid dhalinyaroy maanta waxaynu kulmiye u taageeraynaa maaha xisbiga wadani iyo kulmiye iyo u cid baa tartamaya maaha waxaynu kulmiye u taageeraynaa waa badbaadinta qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu kulmiye u taageeraynaa horumarkii uu kulmiye gaadhay 14 sanadood ee uu dalka hayay ayaa wuxuu u abuuray cadaawad kii noogu xigay oo aynu jaarka ahayn inuu quuri waayo horumarkiinu gaadhnay waxaynagana inagu waajibaa haddaynu nahay dhalinyaradii inaynu difaacanno horumarka iyo jiritaanka Soomaaliland ee aynu xisbigeenna iyo mujaahidiinteenna hogaaminaya ay noo xaqiijiyeen cadaawadda maanta aynu caalamku in badan oo ka mid oo cadowinagu ay isku soo baxaysteen waxay ku waajahantahay waa horumarkeenna waa ictiraafkeenna waa dekadeenna waa horumarka ummaddeennu gaadhay dhalinyaraa waxaad leeyahay haddii maxamed kaahin iyo muuse biixi 40 sannadood inay dalkoodan horumar gaadhsiiyaan ay u soo halgamayeen oo ay naftooda u hureen iyagoo idinka yaryar maanta waxa waajib idinku ah inaad idinkuna u istaagtaan garab istaaga difaaca qarannimadeenna waxaynu kulmiye uma difaacayno inaynu mar labaad madaxweyne muuse biixi iska calmanno inu iska taageerno waxaynu u difaacaynaa inaynu qarannimadeenna ku ilaashano inu ku sugno qarankeenna maanta kuma aamini karno qarankeenna maanta laguma aamini karo gacmo aan ka badheedhi karin cadaawadda lagu soo qaaday soomaalilaand inaynu gacan ugu gelinno dhalinyaro waxaan idin leeyahay waxa waajib idinku ah inaad fartiina qalinkiina iyo hadalkiina ugu hiibisaan qarannimada soomaaliland aad iyo aad baan idin salaamayaa waan idin soo dhoweynaynaa idinka mid baanu nahay halganka iyo dagaalka halka aad ka bilowdeen ayaanu anaguna idin garab taagan nahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu